boqolaal Soomaaliya oo ku nool Colombos ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay xiisadda ka taagan magaalada Laaso Caanood oo maalmihii la soo dhaafay ay dhowr qof ku dhinteen kadib markii la dilay muwaadin reer Laaso Caanood ah kaas oo aan la garanayn cidda dishay inta badan dadkii ka hadlay ayaa aad uga xumaa waxayna muujiyeen sida ay u adag tahay in la aqbalo talaabooyinka maamulka Soomaaliland ay ku aadan tacadiyada shacabka Laaso Caanood gabdho soo xirtay weerka cas ayaa soo buuxday fiyoolka waxaana ku muujinayaan calaamadaasi in Laaso Caanood ay dhig baxayso waxay ku baaqeen in Soomaaliland ciidankeeda laga saaro magaalada isla markaana la xisaabtan dhab u yimaado waxa ka hadlay kulankani qaybaha bulshada oo muujiyay baxada qasaaraha ay dhacdooyinkaasi u geysteen shacabka dawladda Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen in sidii la rabay aysan kaalin uga qaadanin dadkii ka hadlay kulankaasna hadaladoodi waxay u dhacayaan sida tan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن آد إي آد إذن كجم هاد علينا يا مرك هوره سيدا شرفت يا ماموس كله ayaad uga soo qayb gasheen xafladan gabdhuhu weerka cas xiran yihiin raggu ay ooyayaan la isuguna yimi gabdhaha iyo caruurta iyo ciyaalka iyo dhalinyarada lagu xasuuqayo gobolka Sool magaalada Laaso Caanood iyadoon lagu eedeynayn wax qabiil ah iyadoon lagu eedeynayn qoys gaar ah laakiin lagu eedeynayo maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyadkiisa waxaynu dhamaanteen isugu nimid golahan caawa inagoo ka jiriirconayna maxaan ku idhaahdaa ka caroonayna ka qiroonayna dhibaatada loo geysanayo dhalinyarada yaryar ee 16 jirka shan iyo toban jirka afar iyo toban jirka leh ee dhagaxa tuuraya ee xabadda shilkaha iyo bronka loogu jawaabayo waxa isu keenay waa dhiiga ka baxaya dhalinyarada leh anagu waxaanu nahay Soomaali waxaanu u taaganahay calanka buluuga ee shanta xidigood leh iyo nin leh umad tihide waa inaad aniga tayda qaadataa waxa la yaab leh taliska Muuse iyo askartiisu waxaanay ogeyn waxay shalay ka cabanayeen ay lahaayeen waana la xasuuqay inay iyagu maanta tay ku andacoonayeen ay ka dhab samaynayaan ku dhexlaynayaan xasuuqayaan caruur aan waxba geysan fikirkooda cabiraya ra'yigooda ka sheegaya dhagaxa tuuraya xabadna loogu jawaabayo waxaan u jeedaa dhammaan bulshadii Soomaaliyeed oo dhan oon qabiil lahayn waxa ii muuqda gabdho badan oo aan abti u ahay gabadha halkaa fadhida xaradheera ku dhalatay iyo wiilkan adeerka u ahay burca ku dhashay kan ku dhashay maxaan ku raadaa ceel waaq ka ku dhashay bari guntii dhammaanteen waxa isu keenay waxa weeye dhiiga ka baxaya wiilka dhalinyarada ah ee 15 jirka ah ee dhagaxa tuuraya ee taliska Muuse iyo maleeshiyadkiisu ay xabada ugu jawaabayaan uma hadlayo qabiil umana hadlayo qoys arintani waa arin Soomaaliyeed waxa laga xumaada ah in maamulka federaalku ay xitaa warbaahintii qaranka ka joojiyeen in laga warsii daayo warkooda dadka dhibaatada intaa leegi gaarayso dadka intaa dhibaatada intaa leegi ay ku socoto mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa si sharaf leh sida fiican ay uga soo qayb gasheen waxaynu nahay dad muslimiin ah dulmigu waa xaaraan in la isdulmiyaana waa xaaraan arinta waxaan u deynayaa al-fadilatu sheikh sheikh maxamed al-mukhtar sheikh ibraahim oo dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay
فليتفضل مشكورا ماجورا شيخ مختار شيخ ابراهيم حفظه الله. ايها الاخوه دمتم وطاب مشاكم تبوأت من الجنه منزلا اسعد الله مساءكم. الهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا كلن كينا انو كلن خير قبو كدغو كان صباح وح وناكسن ومدى الصوماليات ملك ستيج وكتب وحاوي دنوه وحن جعلعي ان كلمة يروك وبنك ارادو ظلمك ايوه عواقب حمديس عواقب حن اي اوليه ظلمكو وحاو كمدي هاي دنبيادا ابن آدم كو اي قلان دنبيادا اوو واوين ايو كمدي هاي ولماذا وحاو قيبيان صدح قيبوت ظلم العبد لنفسه اما ظلم العبد لربي هي ظلم العبد لنفسه روح ابن آدم كا انو الهي سبحانه وتعالى وظلميه وأنا ظلمي روح من آدم كأوغل كأوغوين واي وأنا شرك يا قال لي ماذا واي كاس مركل لقى صوت أبو وحاكو حيغ ظلم العبد لغيره أما إنه ابن آدم كوحاويهن وظلميه وأدم بقى لبعض يا ظلمي كو حيغ واي كأوغوضم بيانا وحاوي روح نفتي سينو ظلميه صدح ذو ضبا وحاران ويهن إلهنا سبحانه وتعالى وحرمي رسولكنا صلى الله عليه وسلم وحرمي وأيضا دمبة مركا أذفير الصوت قنكا وحوي مجتمعاتك كلا دون أدونك ظلمي فربضن أيا دحضوذة كتيرة قارهان مجتمعين انت وحاك سيدرن وحاد أركيسا روحا أساقي أو ظالمة أو وحا ظلمين هيا أو حادنا أساقي مظلوم إسكاديغا هيا وان مسالة أو درن ويهان أذيق أو حوي قردرن مركا أذحادنا وحوي يهان أذمتي كسوقا دوئن أيقي أي قردرينيه وارن آد إي آد وحاوي أودي بدن سيدا درتيد أي إلهي سبحانه وتعالى ظلمك نفتي سوك حرمي حديث الغزدي والنبي عليه الصلاة والسلام إلهي أكورن هيو يا وحولي يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا ظلمك أنا وحانك يا لي نبتي إذا وحاوي متحارانك إذن كدحذي إننا وحاوي حاران أيان كدغي آيها ستلمننا سيدا درتد با قرآن كمركة داخل دو ومضاها إلهي سبحانه وتعالى وحلاغي كل قد أدون كان صومري وحلو وحلاغي ظلمي أي سميين بوا وحكا لماهين روح من آدم كادي وشقديس أي ظلم أي وحاوي أي نقطه وحاو سوغي وحلاغ وحكا لماه ولذلك با إلهي تبارك وتعالى وحاول وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها وفسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا إلهي سبحانه وتعالى رير مركا والربئين وحلاقه أما أمد مركا والربئين وحلاقه ويكبران كدبنا أمد أي كدر دريان كدبنا إلهي بابابي سبحانه وتعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إلهي مرأة دوقة وتنا خلاص ما يلعي كسو نقنا يعني حاوي مجره ساترتد بإلهي ما يلبضن بقرآنك وغشيكي ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أمضي الله لا غير دن بالغ سوشكي وحلو سوغب غبي هلاك وحا وسببها وظلمك أما والله إن الظلم لشؤم إلهي بان كدارتي ظلمك وشيء آدي أذحن ولا يزال الظلوم المسيء الظلوم مدكي وحوي حمانت السمايين إنو ظالم يهي كالزولم هيو محايا لي إلهي سبحانه وتعالى أمدي سي وكوحد قدبي نفتي سين وحوي وكوحد قدبي إلهينا سبحانه وتعالى وكوحد قدبي سادرت إدبانك شعيرك وحويري وعند الله تجتمع الخصوم لكن دادك وحيكو كل مدونان إلهي سبحانه وتعالى أكتيسة هل كاسو أغان دونا الروح وحي وصول سمي مركة ستعلم الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الغشوم ما أنت أدونك مركة لتشوغو نوال بوننك كلا أيو لي هبل وضايق قردران هبل وضا وحن وحاوي كدن بي لكن ما لنكاسي وحوال بعضانيا اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب ميزانك إلهي سبحانه وتعالى وأن عندنا هبيراتي وحنين
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. تدك مركب ظلمك سمين أيها ومجتمع الأحدي سميل كستبه الجوغان أما ميش أسمان تحاول لك قيلن هاي الله سعانها آتو أما ميلها كلها آتو كل يود وحان أغد دينا إن ظلمك وحاول يسكدايان ودك مساكين تحكو حد قد بهيان أي جوجيان إن شاء الله وحان كسو دوين يا حدنا إن حاجي أحمد شكري إن أول تايتل كالو لها لكن سيدو إيشا غي تايتل كالو يسكبه ديلي ويس عسلي مثل هذا هو دلعي إن شاء الله هذا وحيو دلعي حاجي أحمد شكري إن شاء الله أيان سينا يا إساقنا ورنهانتي كهلا دقيقة دو طبان دقيقة كسو كوبا لبعت هذا كتشرتا دولكي إنك زين ودمانتين وذا أجن هاي ميديو هنا ويا هاي ورباهين توع دق دق بدن مثلاً وحنا كسر وين الشيخ أحمد حاج أحمد شكري أو كور رما يسقون لبعت هذا كتشرتا يا وحمانتا أي تلاذو تهاي حاج أحمد شكري كسره هذا ياد بعض ما سنتين سلام تا إسلام كان يقول سلام ويا وين سود وين النا وأنا صور شرفتين يا هذا الشفو waxaan isu taagay hadalkaygi intii badneyd wax qaatay kii sawirta aan arriinaha ka wada dhigsantiin oo miiriyaha qabsatay biryaha kan ama maalmaha u dambeeyay aan waxa weeyaan waxa suuqa ka socda magaalada Laascaanood ee Sool hadii aan warbixin gaar ah ka siiyo magalada Laascaanood waxa la qabsaday oo maamulka Soomaaliya gacantooda ay gashay 2007-dii waa muddo 15 sano hadda marka waqtiga laga soo qaado ilaa muddadaas waxa ka socday dulmi waxa ka socday dad baa lagu leenayay barmageyta qof ba qofka oo ka muhiimsan yahay ee bulshada waxtarka ugu yahay baa loo beegsanayay maamulka haysta ciidanka ugu badan ee Soomaaliland ciidanka ugu badan oo aan ku qiyaasi karo 157 waxay degan yihiin aagga Sool laga bilaabo Soomaa Laascaanood ilaa iyo Tukaraq dadka la leenayay meesha ugu fog ee askariga meesha jooga Laascaanood intaanu fadhino way ka yareed nin kasta oo la dilayay ciidanka jooga ee ku hareereysan ma dhicin hal qof oo qof dilay Laascaanood oo lagu diray tiro ka badan 130 qof qof loo qabtay oo lagu soo eedeeyay oo la xukumay walaal hadda lama hayo waxa ugu dambeeyay nin 19 ka hor la dilay oo la yiraahdo Sangub ama waxaan leeyahay Hatraawi Sangub oo nin qiimo badan ahaa ninkan markii la dilay oo arintii ay xumaatay shacabki waa ka dhidhiyeen awalna jawaabay u lahaayeen kuwii hore subax iyo mudaharaad bay bilaabeen markay wadkaysan waayeen dulmiga lagu hayay ee faraha badan mudaharaadkii waxaa loogu bedelay xabad nool in ciidanku ay ku laayaan oo ku dilaan dhalinyaro wiilal yaryar iyo haween soo baxay oo ka cabanaya arrimaha ka dhacaya meeshaas ninka dalka meesha xukuma Muuse aniga saaxiibkayga hore ahaa runtii isku waqtina aanu ahayn aadna aanu isu naqaano saaxiibtinimada iyo dadnimada iyo fanti wada joogayna ugu dambeysay waqtigu islam galay 84 iyo meelahaas
وحكاها الله ميديها وادقيستي وحويري داد دومر يا عرور عادي فايسان إيه إذا ماذا أيها الكهوري مادين داد تدقوفة أيها الشيقي إنا يدنتين تحسيبان درية مدهالات كابلا مي يصبحها بلا مي طبعا كعشر كهور وليو صعودا ولينا واللينا يا هذا واحد بلا مي إن قريها لو قلو قف بقف كم من سنة هاي اللي سدي وحوى أبو الكرا على قلب بحه وحلو ديرو حبس يلا مديرو أنت بروح أقول سوك يسوع يلا مديرو وحي شلا شمرك أي غادي ويان لا سعانوت قفكي ليس راهو ومهم ولا دليا أن ذاتك سوى هاي كل من أيان ودكسونتين SNM waxay ku dhawaaqday goosasho inay goosteen dadka goosteen dadka deegaanka deganay goosasho weligii ma ogolaan ogolaan maayo sababtuna waxay tahay xurriyadda Soomaaliyeed iyaga dhaliyay iyaga asaas u ahaa meesha hadda lagu xasuuqayo waa meeshii ay ka bilaabantay xurriyadda Soomaaliyeed I would intend that an the sort of copy carin, lad daga alamai, ado in Greece o wakti ga adun ka hista, and kuwi in Greece kamer ka alas uday, ya hore daga sort of shiday, ella yadra lad daga alamai yadra wista, ayam man ta wahi raban, inay kuwi darawishta ay daleen ay iyagu maanta xukumaan way ku qasbaan waxay doonayeen qofka u dhashay sool iyo salaag qofka meesha u dhashay deegaanka u dhashay dhigiisa waxa ku jira midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali inay mid tahay ayna kala gooy karin aad badadii oo maadsantii Soomaaliyeed waxa meesha isugu yimi aan arinta ayada ah garab iyo geeshaan baan Soomaali ka helnay aad ba dadku noo taageersan yahay caalamko dhan baan taageersan maanta oo dadka taageersan Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa in guul arintaas ku dhamaato meesha la yaa Soomaaliya salaagnaa noqoto sidii berig hore caalamka Soomaalida u qaaday mar labaad inay noqoto meesha laga qaaday caalamka Soomaalida ku soo dhalaado aad iyo aad baan mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh insha Allah Abdul Qadir Ahmed Xamdullah waxaan siinayaa 2 daqiiqo oo uu ku soo hadii xaajigu wax ka tagay uu ku daro haduu idiisiyana uu ku mahadsan yahay 2 daqiiqo samayn aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan horta marka uu horeeyay Ilaahay waa mahad leh mahad ee badbaadeed mahad gaara oo mudan oo sharaf leh ayaan idin soo jeedinaynaa martida nala qiraysan ee noo waqtigoodina soo siiyay ee damqashadana tustay aad iyo aad baan idin ku mahadcelinaynaa waxaan anagu sheegayaa haddaanu nahay dadka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag ee ku sugan deegaankan aynu joognay ee Columbus inaannu cabirno aragtidayada ku aadan masiibada ka dhacday Laascaanood inaannu cabirno masiibada Laascaanood ka dhacday ee aan ku noqosho badan lahayn oo aad ka dhareegsan tihiin oo war la qaba xiisamada ah oo Xaaji Axmed ku noocsaday keysan hordhac u sheegay in wax dhimana uusan jirin inaannu 7 qodob oo baaq ah oo ka kooban sida caadadu tahay qaybi waa waxaanu aad iyo aad waa cambaareyn qaybi sharax yarna waa raacinaya cambaareynta si faham fiican loogu yeesho qaybina waa bogaadin qaybina waa wargelin waa intaas oo qodob qodobka horeeya waxaanu si buuxda oo cod dheer ah u cambaareynaa meel walbana waa haddana Axmed waa soo taabtay maamulka Somaliland
oo xasuuq aya xasuuq arxan darro ah ku xasuuqay kuna gumaaday caruur iyo dumar mudaaharaad salmi ah ku muujinayay dareenkoodii ku wajahnaa dil xarig barakac soddon gujeesaday soddon sannadood oo ay ku nafwaayeen dad ilaa boqol qof ah boqol iyo wax ka badana inta dhaawacantayna waa 300 plus maaha incidentkan maanta waa arrin taagana ahayd isdaba socotay muddo dheerna taagnayd kow waxaanu kala cambaaraynaynaa waa cambaarayntii baan ku carabka ku xijinaya mudaahanada iyo tacsida beenbeenta ah ee aan meel dheer jirin ee ay ku baaqeen isimada waxgaradka culimada iyo dad aada u badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaaliland nimanka maamulka u haya madax leh mas-uul leh oday leh oo noola dhaqmay si la yaab leh oo ah don't add an insult to the injury dhaawacana gaadhay ee nagu taagan bay mindida saa noogu ruxaya waxay leeyihiin ma taqaan war waxaynu wada hayno dowladda dembi yar gashado ka gaabisay nabadgelyadiinnii boqolka iyo dhiidhiidan qofna loo hayne aynu wada hadal leh waxaynu nahay dad Soomaaliland ah ee joojiya rabshada waynu su imaanaynaa waxay la mid tahay waa sharax intaas kororka dhaalaa bahalka layaad oo bahal adu khatar hoode wuxuu mar qabto in lagu kala tagaa markuu shimbir iyo wixii ilaahay u calfay uu qabto waa predator bahal ilmaas uga soo daadata behaviorkiisa ka mid tahay ilmaas uga soo daadato waxaa layaadaa kororka dhaalaa tears don't shed kororka dhaalaa tears soomaaliga kuma arag maamaha u dhigata laakiin waxa weeyaan gaba yar oo laba erayaan raacin doonaayo lamid arintaas kow cabashadii baa ii socotaa iyo cambaaraintii waxaanu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda soomaaliya ee federaalka kuwan hadda jooga qaarsan mayno ka biqi mayno dulmigaa wuxuu yidhi gudan yahay imaad goysan barkii baa kugu jira imaajin nin soomaaliyeed oo mas-uul ku ah oo ku dhaartay inuu dalka iyo dowladnimada iyo xorriyadda qofka shaqsiga inuu dhowro dhaar ku maray oo hortiisa lagugu jirjiidayo calanka oo kii daalimka ahaa mudaahanaynaya ka waran waxaan gaalada lagu yahaa abasement wuxuu ku mudaahanaynayaa oo ku laaluushayaa oo dhaqaale ugu dirayay anoo calanka huwana lay dirayo waa dhab been ma aha dhibaatada raggii dhigay baa weli hadda dalka ka taliya ka qarsan mayno xasan sheekh baa bilaabay markaanu intaan isu tagnay nowhere in soomaaliya 3000 geed wada fadhiistay oo si unanimous 100 isku raacay inay maamul samaystaan markii maamulka la dhisayay been ma aha waxaanu la nimi lacagna la kuma siin sida loo dhisay maamulada kale ciidanama promote gareynayn dadka iyagu waxay soo gaadheen oo unanimous ayuu cagta saaray oo yiri maamul waxaa ugu dambeeya gobolka qura anoo laba gobol iyo bar haysana waxayna ka dhacday cadaado waa kan hadda jooga xasan sheekh ilaahay takaasi nasiibkeena inuu qabna xasan sheekh waa noo qoran yahay waa enemy number 1 ssc dadka ku nool number enemy number 1 noo qoran yahay markaa uu ku joogsaday he undermined our rights haddeer oo aynu joogno ayuu xulayaa hal wada hadlo maamulka soomaali hibi noo bixiyay dadka sidaasaanu nahay soomaalina nagu daawanaysay xaqoodiin la duusiyey cambaaraynta iyadu waxay ku soo haddana waxay ku hadlayaan guddoomiyeyaasha labada ah isagoo masaajid yar oo markii barasha soomaaliyeed fuulay ah aad baan u cambaaraynaa waxaanu idiin sheegaynaa soomaaliyeey noo helay daydoro mayno xaq baana saaran nin walba way saaranta inta halkan joogtaa soomaalnimada la qaali ah qof soomaalnimada ay kala godomi la fadhiya hadda halka jooga saacadan hadlayo filimaayo halkaasaynu wada maraynaa waxaanu kuwa u dhimanaya oo lagu laaluushayo kii dilayay lagu mudaahanaynayo lagu garab saraaxayo saasaanu cambaaraynaa dowladda Soomaaliland mas-uuliyiinteeda odayaasheeda waxgaradkeeda odayaashooda waana dhibaysaa aad bay noo dhibaysaa ninka mindida kugu dhuftay kagu leexleexiya ka kuyaaba ur heshiiyo oo la heshiiya maamulka Soomaaliland iyo garashadan socotay la leeyahay meelaad u kala qaybsantihiin wallaahi inayn gaarin haaf ka mid a dadka halkaa fadhiinta naga joogtaa
ee mididinka ah ee jarxunka ah aan u maleeyno talo fiican ka gaarino waxaan aad iyo aad iyo aad u wargelinaynaa warkayaga wargelintii aan bilaabay hay'adaha samafalka ah dadka Soomaaliyeed heer caalami heer gobol heer community Columbus wargabood falka aanu ku baabanay ee aanu heli iyo hoob ku weynay ee ciladana la ku xidhay ee aanu Soomaalinimaduna qaali noogu tahay ee sida Axmed uu sheegay inta aanu nool lahay horena waa soo wadnay haddana waa ku dhimanayna garab baan u baahanahay maatada nala caaqooye dhig waxu ku socdo ee aanu meel aanu geynaanu weynay waana waxaanu idin ku yeernay maanta waxaanu idin ka rabnaa ninkii qeyla gaarsiin kara dawladana duusiday hadda bal qabsada oo xasuusta marka xubno representation maxay dawlad dawlad deegaan maxay dawladeed dawlad war masuuliyiinta la doordoorin jiray dawlad deegaanada kuwa laga soo doortana buluudlaan baan ku wajahaysna dhaqaalaha si adduunka la bixinayana waxaan ula ku shubaa Soomaaliland war meelna geeyay meel uu nagu qora Soomaali baan la hadlayaa war meel uu nageeyay waadna duusideen qiimahaanu lahayn cirkaanu isla joognaay war ma joojinayo ilaa intaan dhameysanayo waxaanu u guntanaynaa haddii aan Ilaahay idmo oo aanu dhig iyo xasuuqa iyo gobol falkaaba in aanu meel dhac noqonayn accountable in ay u noqdaan dadkii hawsha muddo dheer ku soo jiray ee in raad gurayay in waxaan maqlay jiray hasha geel cuntay calaada waana garaacayeen wayna dilayeen wiilina waa nataftaafayaan wax dhacay 10 sanadood wiiliba wax ma gaarin dakhar yar iyo xagtin yar bay la cataabayaan wixii dhacay dalkana waa ogtiin ee ku dhacay Soomaali weynteen aynu kamidna halka fadhida cabasho ma jirto waa la daba gelayaa wax human rights violation abuse ka genocide ka halka ku yaala aad aragtaan intuba meel la aan dhici maayaan dhigaasi noo gurmado gacan naga siiya wixii gardaran baa la qabtaaye waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Soomaali meel ay joogtaba inta jecel midnimada Soomaaliyeed ee qalbiga iyo dhuuxa ka jecel ee noo damqatay ee noo tacsiidaysay ee noo muxuu ahaa qalbi qaboojisay mahad gaarabay leeyihiin hal intinaasan hadda noo matay Soomaali weyn hor fadhida aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa imaatikaad noo timaadeen kuwa maqaane hadlay baraha bulshada waanu dareenay inaanu la ka dhalanay dalad isnacay oo Soomaali midnimadeeda tiir u ah nolol aqoonsaday intaa ka kordhiya laakiin noo hadlo waxaad nagu ogaataan laba arrimood oo kaliya laba arrimood nagu ogaada intaanu nool lahay jirno dhiigayaga ku talaalan tahay midnimo dhiig badan baan u horeynaa horaan ugu soo hornay joojinamayn waxaanu la dhiil gareynaa oo daryeen ugu haysta oo nala ku daawaday aad u dheerayn maayo hadalka runtii oo daryeen ugu haysta wiil Soomaali ka hataaray oo doonaya inuu aniga kaarka iga xoqdo muxuu igu xoqanayaa haddaad iga tagtidna survivalkiisii baa ku jiro survival mood buu ku jiraa haddaan tago isaguna waa socday aspiration kisiye wuxuu ku hadaaqayay heli maayo waxaanu dhimanaynaa waa intaa naga daaya qaar idinka kamid ah jira halka iyo halka jira waa dulmanahay 199 baanu qof qura isku nahay dhiigu waa ka adag yahay biyaha blood is thicker than everything war dhiiga yagii arka maraye joojin mayne annaka ku filanay lugta noo qabanina walaalahaa Soomaaliland kana naga yareey walaalannaka nooma ahay ha masiirka labadii qodob masiirka dadka iyaga SSC intaanu halgabayna xawayaan war masiirka iyaga like everybody else ee gobolada la dhisay war noo daayaan masiirka iyaga oo ku wajahan Soomaalinimo kaliya war maariyaan noo daayay ana jiid jiidina hal qodob kaysa waa ku yar alxamdulillaah samirkaaga aad baan u jecelaysanaya maanta adiga xisoo tahay arinta u dambaysa waxa weeyaan waxaan u taageereynaa oo noo hadlay Soomaali weyn odayaashayda dhaqanka iyo dadkayga halkaa jooga waxa ka go'an inaan ciidayada taaka kamida dadka ka soo jeeda Soomaaliland ee aan la wada dhashay ee dhaqanku naga dhaxeeyay inay ka qulquulaan waa abhinay oo waa ka codsanay oo waa u baaqnay waxaanu ka fursan weyn hadaanu yelanaa la yaabina
مير كي هوري ان حسن جلعو مسلح ان شاء الله حسن جلعو مسلح بان كلمة سينية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين انت أكدف وحربين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعندو دار رقية دمر روانا هاي كلمة دا أنا بكت ويبا وعن لها مركع هورتا هدايا مرة هلكا مرة ينقبر سؤال وديام هذا وير كان أسوح رتين باقوي بحال كان قيودن وعي تيري أذر حرني ماذا دو قد شالة وحان مرة شالة حرني ماذا دو قد وحان مرة شالة حكار كيدي سيد الله حراشان وحي يوجوك حرني ماذا دو قد شالة وحان مرة حكار كيدي سيد الله حراشان وحي يوجوك بيتري جواب تاسحكي الغمرة وحان لها مركع وعايز يدور باهن وعاوان سبوني مهورتوا مناسبة لحريرته اسنسي بلشدة اللي يرادو واطومة حديث وماليدو تاريخ لهذاي حديث وماليدو وحل غورة لهذاي حديث وماليدو وحل لرناد راعة لهذاي ووضانية ده وقارن نمكو عبتر سده oo wana ku abtirsada bulshada SSC eeda gaar u leh idinku ma sidoo boqol iyo labaatan iyo shan sano laga joogaa caawa habeenkii markabkii Falcon iyo Bamida ay barbar ka saareen SSC ka saareen khaatuba ka saareen dulbaanta ka saareen daraawish ka saareen wax la qaylinayo ma jiraan wax la soo wax la daboolay midna ma jiraan walaana marka dulmiga aan hadaan caawa ka cabaneyno goor ma bilowday ma burburkii qaranka uu bilowday goor ma bilowday sidii dulmigaan dulmigaan ma bilaaban qaranimada Soomaaliya markay burburto ma bilaaban wuxuu bilowday markii la bixinayo baybaagii halkankii gobolnimada Soomaaliyeed markii la bixinayo dhalkiisii waa waxa dhaxlay ninkii laga ilaalinayaa dhaxlay kii dhal kale ahna waa la doomariyay waa nidaam istimaar ku leeyahay oo looga tago bulsho kasto istimaar ka tagana waa looga tagaa anaga nagu gaar maahan waxaan leeyahay marka waxa isweydiin u baahan SSC Soomaali waxay ka mudnayd bulshada SSC waxay Soomaali ka mudnayd ma ka heshay waa maya yaa duusiyay bulshada SSC waxa ay caawa isugu nimid duusintu goor bay bilaabatay hadda ma bilaaban burburkii ma bilaaban waxay bilaabatay markay nu calanka qaadanayay bilaabatay ila waagaas waa ku socotay wiil hadal waa ku sii adkaatay dulmigu marka ma aha mid ku kooban qoys gaar ah iyo qolo gaar ah ee waa wax Soomaalida daacadda lagu sheegayo ama culimada lagu sheegayo ama wax garadka lagu sheegayo nin waliba in buu ku leeyahay dulmiga la dulbiyay bulshada SSC nin ka nadiif ma jiro Soomaaliya bil kulli nin ka nadiif ma jiro inta amarka ka gudbo markii dalka ay burburay ee federaal iyo dawlado iyo maamulo hala sameeyay la yiri looga ma tagin in la aqoon waayay ama dadkaas dad tirsan aysan ahayn ee waxa looga tilaabsaday oo xagga iyo xagga labada dhinac maamul looga dhisay waa dagaal ka soo jeeda dhalkii hore dagaal ka soo jeeda maamulada labada dhinac laga dhisay tigree baa dhisay tigree tigreena wadaniyad Soomaaliyeed ma ogoleen tigree baa dhisay labada maamul iyo kuwa ka jira meel walba waa farsamada tigree laga dhaxlay ma aha mid Soomaaliyeed Soomaali federaal sababna uu kala fikirtay inaan federaal noqono ma jirto Soomaali maxay ila isku afbaynay isku diin baynay dad isku dhalay oo wiil yaab tigi yaa wogi yaa beertii qoys baynay gabiyeenuba xalay ha dulmina lama galo dulina lama qaato suwarkaas bacda anigu waxaan ku soo gabay marka anigu xamar baan ku dhashay xamar deere way ila xamar baan weligeen taas ku soo laakiin
وأنا أقول لك تاريخ أنه بعمل دراويش تمرج لو حين حدوني يا تلاح يوم مركان حروت السوائي هذا دي يوم مركان سواد أحمر حيسمي يسولك يا جيل حقي حمر فريق حاجة شويناتي إسحل يدرك يحيي فرين حما قرين شوقي حرقة يا مركان سوء عن صديحة فضاء اللاسك حتى دي يقول يا مركان حالة أوقاري حسنور كعيقا مركان حاشية باري هير هير يا حقا في كيدو سمده حوق يا قدوري ويروري يا حروينية شادي حرانا كيب بغضي حقا سرنوين يا بلبلس يا حقا يا دولو حين داب كوسية دومية حما ساعد يا رب حمر لغو حير قوبي يا مركان حولي در كين جيو أن كان الدبيل وين هكتدى دبيل حاجيسي أون حال كبو عمر لغا حلين فالي حربك تيقر أدب الله شريح ولونتي دي باش حجي يا شيوخ يا ندورة مساحة ديري حقيقة دا قنت دي مركان قوبة دي سوحة ري حقو حي وبسيد وقرأي مالي سوى عرشي حلفي قا جيبوتي اللي تيد حرفي قد دبلي وحان آدي آدو سوى هدى ونا كل دوينة يا كميكروفون كسينة يا قدومي يا صاحبك يا حجين إن شاء الله آدي آد بعد أمها سنتين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي بقى مهدس كله إلهي دم بيجي النهاردة عفية كي والدين تنبا والدين تنبا أبشرت الله أنا وافقيه وحي أن كنت بابي إنه خلاص هو لا قفل بقى قبر بولي هاي أن كنت بابي إنه مارتي خلاصنا الله الله نجيل على اليوم أنت وين أنت كله aad baan ma sentin dadka xafladda la suugmaad magacayga maxamed nur xajiin ba leeyahay ee runtii caawa waa la faraxsiyaha lama dhigi karo waxa muuqdoon ba caawa la yahay murug ba muuqata cid looga warabina ma jiro oo adduunku maanta waxuu noqday hal qol aba lagu wada jira laba ruux haday adduunka la daafiis ay wax ka sameeyaan adduunku dhan ba taawanaya wixii ka weyn iska bataa wixii meesha laga hadlayo iyo gobolada laga hadlayo ka dhacay cid looga warabin ma jiro nidaam dhalaan ahayn baad waa bari og baa leeydi marka runtii waan cambaareynaynaa waxa meesha ka dhacay arigu waxaan arkayay oo daawaday sida Soomaalida lagu yaqaano ama qofka ragga lagu yaqaano shay waxa la wax la yiraahdo birmageyda jirta ama laga xishoodo uraadunay halka gaadho oo ma la arki jirin rag ila laayo wala arki jirnay rag wasleen jiray rag wala leen jiray tira ay dhanaadaanba ama 100 laga dilo ama 10 laga dilo laakiin gabdhan nin laayay waxa ma reebanin runtii gabdhaha lama laayo runtii iyo caruurta hadday halka gaadho waxa leenaa la dharbaaxin dhibirkiisa looma tagin dadka arinkaas sameeyay way had gudbeen way dhaafeen Soomaalinimo iyo sharaf iyo xuquuqdii la isku lahaa ee walaalimo aanu inay dhaafeen ba iyo muqata runtii marka waan cambaareynaynaa arinta aad baan cambaareynaynaa waxaan kaloo aan cambaareynayaa wax ka hadlaa dibaan arkayn anoo SSC waxaan maqlay anigu saanada runtii baan wixii Ilaahay kirsiyaan ka hadlaa anigu maahan nimanka reerkan SSC da kambidka ama reerkan kambidka ee meesha dadka laga soo duulayay farfadhiya waan cambaareyn anigu waan kuwaasan cambaareynta aan kaga bilaabi waan cambaareynayaa kuwa meesha dadka laga soo duulay gabdhaha lagu leeyin ee amar ka soo bixi ragga farfadhiya wasiir baan hayo ku xigeen baan hayo waxaas la wasiir ma walaan u maleeyne anoo kuwaasan cambaareynayaa waan in gaar loo qoro waxa fiican gaar in loo qoro kuwa magacyadooda oo Soomaalida la baro waxay yihiin gaar loo ogaado ha qarsanina SSC da iyo dhulmahaanta ka dhacdhasheen ha qarsanina inaad balaay hoosta ku wadataan xaqna aad Soomaaliga dhahdaan isku keenin mahay runtii aad baro aan baareyna arinta ayada marka taas hadaan ka soo gudbo hadal waxaa jireen maqlahayay adeer ulaha waxaan rabnaa in la heeliyo xaqadaha laga hadlo runtii tan waxaan u maleeyin heeladeedu banaanka taa la war heelinayna runtii waan heelinayna waxaan ku heelinayna wax cad
oo cod iyo maxaa ku raaha garab istaag bal waa ku heelanayna aruha halka soo gaabi baa la yiri laakiin waxaan rabaa inaan inta muhiimka ay la qabanaan aan ka hadlo sidaadaba dadka wax duuduubana waxaan arkay hadalada qaar bay jarjaraan hadalkayga yaan laga jarjarin aniga oo wakiilka ah oo afkooda ku hadlaya madaxweynaha deegaanka hadalkayga ayaa laga jarjaray hadhow aan ka helo aan ka helo halkaas aan ka helo waa idii hilinayna waan idii garab istaagayna naf iyo maalba waa idii ku hilinayna iyagana inay way maqlayaan amarka hadalkaygana way qaadanayaan mas'uulinka wakiilka baan caawa halka ila fadhiya oo geyn doona iyaguna way ogaan doonaan way arki doonaan insha Allah baad ilaahayna horta bal ku seexda oo ku soo toosa garab hiil hadday noqoto garab baad leedihiin walaal baad leedihiin dad anaga ugu xigna hadday noqoto qoys qoys yar reer Soomaalidu kama maaratay sidaaba dad aniga wax iga xiga kuwan ma jiro ama darisnimo ha noqoto ama walaalnimo ha noqoto waan hiilinaynaa runtii intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaheen nimanka la yiraahdo ninka la yiraahdo Muuse Bixi iyo maamulkiisa colaad ma qabno reerka la yiraahdo Idoor yiraahdo colaadtiis ma qabno ana waxa kale ma aqaano dee qabiilo kale uma aqaano colaad Idoor ma qabno runtii khaladka aad galayaan Soomaali bay ka galeen waa goonadii hebladan Soomaali baan raali ka wada ahayn Soomaalidaas ka midna laakiin waxaan leenahay shacabkan xumaan uma qabno colaad noocaan uma qabno xukuumadda waxa ay sameynayso looma dulqaadanayo ninkii taladeeda ay maqliyo ka qabta dhaqanka ay sameynayaan ha laga gaado inta goor goor tahay waxaan farayaa reerka Idoor inuu arintan farayaa shaala xukuumadu nin bay ka amar qaadataa oo taladooda maqashaa la hadla xukuumadiina waxa ay sameynayso lama qaloma dulqaadanayo mana ku raalinin mana qaadanayna anigoo dadka hadda aan ka hadlayay wakiilka ah runtii waxaan leeyahay arinta iyada waa arin aan kaga dhabayn doono insha Allah hadii xumaan reerka aan ma qabno ogaada falka aad samaysan baan yaan ka gayaa maxaa ku raagayaa ka hiilanayna taa waa sida mid kale aru soo noqdo reerka aru soo noqdo inaad gabdhahan aad madaxa wax kaga aan la kaga soo xidhaan aad u dhageysta nimankii qoyska walaalaha noo idin kara aad hadii ilaahid ma waxaan ogahay oo xaqiiqiyay oo aan taariikh ahaan ku hayaa reer idinka geesisoon oo idinka fara badan oo Soomaali markii qoys qoys la yiraahdo idinka fara badan ma jiro rag idinka geesisoon oo idinka adagna ma jiro billahi qudradii xaqna dhabarradiina la isku jeediyay ilaahay waxaan weydiisanaynaa in horta qalbigiina la soo dumo oo walaalnimadiina uu ilaahay isugo yaa horta idii ducaynaynaa annagu runtu waa idii ducaynaynaa gabdhaha inaad ka ohisaan oo madax wax kaga xidhaan oo idinka rag ahaan aad sii kala jeedaan waxba qaban mayso ninkii idiin hiilil haana meel hiil ku hagaajiya garan mahayo yaa ninkii idiin hiilil xagga hiil ku hagaajini markay laba kun xagga u dhaqaaqdo laba kun xagga u dhaqaaqdo laba kun xagga u dhaqaaqdo xagga hiilka xagga ku hagaajina ilaahay qalbigiina had soo dumo culimadiina iyo madaxdiina iyo garaadiyada faraha badan ee sheegaysan iyo idiga taladiina la hamideeyo hiilka garab baan idin ku nahay waxaan idin ka codsanaynaa maanta arinta taagan ee ilaahay keenay dhiilku hadduu buuxsamo uu daataa baan leeyahay xaq daradii way daadatay way daadatay la arag xumaantii adinku ugu eeyna dhibkii idinku iyo qoyxu aad isku qabteen meeshii idin geeyay aragtay mid idinkii idin dhaxaysay iyo nacad isnacdeen halka caawu idin geeyeen waad aragtaan haddaa fadhidaan Soomaali nin walba meel buu hadda ku tashadaa inta laga hagaagay ragga ugu qeyb badnaa waa tiin iyo ugu qeyb badnaa ee xurimo soo dhaliyay ee kan ahaa adduun taariikhiina wax laga dhigi karo ma xagga maanta halkaas maraysaan ilaahay qalbigiina ha isku soo duwo si waliba walaalnimadiina allah ilaahay ha sugo ilaahay madaxdiina madaxda iyo
سياسيين تأيو علماء تأيو لما أنتين وح خلاف كده هذه نكجر الله هذا كتوره وحان ربع مرك حل دقيقة يبدأ وبدنا لا بد دقيقة إن أنا كدر سدوا كلمة ديدا تنفن ريزن معها لكن وادرين كي كان ربع عاوين اللي وده وحان ربع إن أنا نراهدو بلشدة كنول صول يسناج يعين قد يدو ده وح ميزانه أولوود إيرين قد يدي أي كده قالما ين بلشدة هرجيسة دجن إيه بلشدة سومالي قلبي دجن هدي دول مديدين هدي عبرين ديدين هدي إذا هذين آيات أنجا كتشلينا غير صول يسناج يعين وحي حق بوحوليهن حق إلهي سيء آيه هذا إن كتشلان إن أنا دول مي أقرانين إن أنا عبرين أقرادين إن يسبح هذا آيه هذا أقول تشلان إلهي سبحانه وتعالى هو فشيء منا waxaan ku soo gabagabeynay dadkii meesha lagu laayay ee culuma ay ku jireen caruur ay ku jireen dumar ay ku jireen ilaahay subhanahu wa ta'ala shuhadaha ka dhigo ay dishay gacan zaalimada aamin dhaha ilaahay subhanahu wa ta'ala shuhadaha ka dhigo maanta rabbigood bay la joogan ilaahay waxaan ka baryayna inay ku faraxsan yihiin rabbigood waxay kala kulmeen aamin dhaha waxaan ku soo gunaanadeena oo leenahay walaalaha wax isku qoray walaalaha wax isku qoray yaan la iloobin kaysa golan gol waa taqaanan la soo xiriiray maamulka meesha axmed shukri iyo qof walba lacagaha la isku qoray hal la bixiyo hada wallahu aalam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa jazaakum allah khayran assalamu alaykum rahmatullahi ana in soomaali ah waxaan u shaqeeyaa muddo badan u shaqeynayay civil rights ama human rights baan u shaqeynayay mar walba waxaan difaacaa qofka laga xaq daran yahay iyo qofka laga gardaran yahay sidoo kale waxaan ka qayb qaataa wax kasta oo wax loogu qabanayo bulshada soomaaliyeed oo dhibaato haysato waxaa jiray muddo hadda 2-3 bilood ka hor suuq ku gubtay Hargeysa oo la dhigi jiray weehan waxaan ku bixiyay lacag baan ku bixiyay ummad Soomaaliyeed baa dhibaato soo gaartay caaway waxaan wax ku bixinayaa aan taageeraya dadka Sool iyo Sanaag oo caawa magaalada Laascaano dhibaatada ka taagan oo xaq darro ah waxaan aaminsanahay hal arrin baan rabaa dadka inaan u sheego caawa ma aha dagaalkan dagaal qabiil ma aha afkayga ku dhufan ma haya laakiin waana dhahaya dagaalkan ma aha dagaal ay wadaan qabiil laga dhiga ma aha dagaal isaaq ma aha dagaal dhulbaanta lagu leenay ma aha waa dagaal maamulka Muuse Biixi uu sid ku talagala u leenay dadka shacabka oo masaakiinta ah sababtu waxa weeyaan marka dowlad tahay mas'uul adaa ka ah dadka waxaad mas'uul ka tahay nabadgelyadooda waxaad mas'uul ka tahay propertygooda hantidooda inaad difaacdo waxaad mas'uul ka tahay inaad difaacdo sharaftooda waxaad mas'uul ka tahay inaad ilmahooda difaacdo waxaad mas'uul ka tahay noloshooda oo dhan ma ahan in aad dadka laysa ma aha sidoo kale waxaan xusuusan karnaa in aad uga xumahay oo aan garanayaa in ay jirtay markii shalayto maxaa la Hargeysa diyaaraduhu ay garaacayeen aad baan uga xumaa raallina kama ahayn maantana raalli kama ihi Laascaano in dadka lagu tunta raalli kama ihi qofba qof ka xoog badan yahay inuu dilana raalli kama ihi waxaan rabnaa Soomaali ninba ninku xoog badan yahay inuu dhaqaaleeyo waxaan rabnaa qofba qofka uu ka xoog badan yahay inuu wax ka dhaqaale badan yahay inuu wax siiyo waxaan rabnaa qofba qof garasho badan yahay inuu wax ku taro ma rabno qofba qof ka xoog badan yahay inuu dilo xilligan adduunka aanu marayno horumaray sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaas ma dhahayo aniga adduunka waxa ka jira marar badan baa waxaad arkaysaa dowlad xoog badan oo garaacaysa dad qaxooti ah markaasi waxay leeyihiin international community-gu labada geesood waa inay xadidaan xooggooda restrain baan rabnaa ma ahan meeshaan laba qurub dariir ma hayo dad shacaba oo maata oo aan daawanayno iyo dad hubaysan oo baa dagaalamaya sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa maamulka Muuse Biixi jooji habada anigu human rights-kan u shaqeeyaa xaq baan u leeyahay inaan ku dhawaaqo qof kasta oo Soomaaliyeed inaan difaacaan xaq u leeyahay qof kasta oo muslim inaan difaacaan xaq u leeyahay qof kasta oo bini aadam inaan difaacaan xaq u leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan rabaa inaan baaq yar soo jeediyo oo ku wajahan Muuse Biixi iyo maamulkiis waxaan arkaya dad xoogaa kareen marinaya ee anuu wada halka oran mahayo anuu qabiil sheegi mahayo anuu xagga sheegi mahayo qabiil baana dad lagu laayay isirin cayb baa dad lagu laayay reer baa la tirtirayaa dhulkood inta loogu yimid yaa reer haddayan isirin cayb ahayn kan waqooyi ka xiga maxaa loo aadi waayay kan Itoobiya halkaas iyo ilaahay Ciise iyo maxaa loo aadi waayay iyo kor ula jeedada meesha taalla inaynu xusno weeyo aanu inaan eraga la baqbaqno la laabarno waxa la tarimayso reality waa inaan soo sheegna meelay maqlaysa si fiican eraga waa inuu ina galaa
dadka aan la joogno waxay yiraahdaan oo hay'adaha xuquuq lisaanka caalamka injustice to somewhere it is straight to everywhere adalad darro yar oo meel ka jirta adduunka dhan bay khatar gelinaysa arrinta laas aan ka dhacday adalad darro ma ahan waa gumad adalad darro yar oo meel yar ka dhacday ma dad la barakiciyay korontadi laga damiyay biyihii laga xiray systemka shaqeynayn gabdho umulaya la qixiyay koronto laga jiray caafimaadkii dariiqa ku dhalayaan la barakiciyay oo qaxay arrinta marka waxaan rabaa ayada aan ka hadlay hadaan taabtay oo dhan inaan dhowr qodob aan xuso oo dhowrka qodob aan kaga hadlo waxaan soo jeedinaynaa kulligeena soo jeerinaa aniga codkiina ku hadlahay dhamaanteen immediate withdrawal inuu sameeyo ciidanka Soomaaliland soo niyaasaa ka sameeyo immediate without condition si degdeg ah humanitarian urgency bana bil garaynayna in la gaarsiiyo dadka soo niyaasaa internationally iyo whole world wa gaarsiinayna arid si degdeg ah humanitarian or emergency urgency abil bandireyna anu direyna caalamka iyo hay'adaha caalamiga dadka in si degdeg ah loo gaaro arinta saddexaad independent investigation alaa wax yar raal hada waxaan soo jeedinaynaa baaritaan caalami ah in laga sameeyo Soomaaliya wax ka dhacay maanta laasaan baaritaan caalami ah oo human rights iyo adduunka inta hay'ad wax baadha la isugu geeyo loo yar caalami ah waa qabanaynaa anagu independent ka cid kasta oo anagu kharashka bixino baan qabanaynaa oo baara aan geyno human rights horteeda aan dhigno dhalinyaradii iyo odayaashii xafladda quruxda badan soo qaban qaabiyay baroordiiqda ayaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya marka labaad waxaan u mahad celinaya shacabka reer Columbus ee naga soo ajiibay inay noo yimaadaan oo naga qayb qaataan baroordiiqda iyo dibka nagu dhacay inay ka dhidhiyaan runahaanti waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto odayaashii horeeyay baa waxay ka dhawaajiyeen inaanu kala qaybsanahay saddex iyo afar iyo toban isin bay leeyihiin deegaanka Soomaaliya sanaag yacayn mowqifkoodii ama miidiyaha ama meel walbood ka aragteen waxgalkii iyo aqoon-yahanadii deegaanku lahaayeen iyagana waad aragteen codkoodii gabdhihii iyo haweenkii guuto koowaadna waad aragteen wax horta kala qaybsanaan la yiraahdo ma jirto haddii awal horena lagu xamanayay inaanu xagga u janjeerno waxaan caddaynayaa in qof kastoo Soomaaliya sanaag iyo cayn degani ay ka go'an tahay inuu dagaalamo reeriyada tuuro uu cadawgana uu iska kiciyo waxaanu diyaar u nahay waanu ka rabnaa Soomaali horta anaga waxaanu loo dilayaa maxaad Soomaali weyn u tihiin waxaanu u dhimanaynaa dadkayaga loo leenayaa ama loo barakicinayaa waa waxa maxaad u doorarteen Soomaali weyn maxaad u rabtaan Soomaali weyn qof kastoo Soomaali weyna wuxuu xaq u leeyahay maadaama anagu aanu horena xornimada u dhalinay haddana aanu taaganahay inay Soomaaliya kala goyn waxaanu xaq u leenahay in lagu taageero xogaa waxaad moodaa dawladdii federaalku inay naga sii jeedo anagu hawshoodi ahayna oo aanu diyaar u nahay inaan dalkaas Ilaahay wuxuu horta meesha noogu uumay inaanu adadeygaanu dadka dheernahay mar aqoolayaana dhalaliilo yiraahda dhinac marba dhinac bay u socdaan iyo waxbayna yiraahdaan laakiin Ilaahay baaba wuxuu noo dooray labada buuro dhexdooda inaanu deganaano anagoo tabartayada aad ogtiin haddana aanu ku adkaano in Soomaaliya ay kala goodo aanu diidno oo aanu biriishkii Soomaaliya isku hayn lahaa inaanu ahaano marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan kaloo ku darsanayaa dadkii fundraisingka halkan gacmaha ka taagay maadaama anigu aan ahay simadii gobolka anigu aan ka joogo ama aan wakiil ka ahay waan u mahadcelinayaa waan si wanaag in la arko dadkii inay maroqsadaan independentigooda waan we condemn action maamulka Soomaaliland ay ku sameeyeen dadka shacabka sidaas darada anigu waxaan u taagnay position as city council of city of Columbus magaalada waxa deganay muddo ku dhow 30 sano dhawaan waxaan sameeyay taariikh taariikhdaas oo ahayd 2
قف وجهري في الصومالية إن أنا كنت أنا لجستيريف كأوهايو استبقى كل إجى إن شاء الله وحوي وحمر أخسر إن قيب تاني هو سيري كونسل سيري في كولومبوس هو أن ود وين كل النهاي مركب سيري وحاول تاجنا سيري كونسل وقت كانوا حرب إن أنا كسر دوي اللي بده حلبان أو أن دوين أن دورناي أو لاردونا قرقد ويجان أم كانوا لاردونا سيدا ستيت ريبريزنتيف إسماعيل محمد يا منير بفضل سوي استعجال كورالك. عاد يا عاد مركب رأينا ومهد علي ولكن كيسي ولا شيء فاضمو راو تغني فاضمو خاتمو إذا تكسو أبى لي دمبا حفلة دان رونتي سفر دير بنك سوق لانيو مركب ولي أنا هردا يوشرت ولي لكن فاضمو يسوع عضيو فلي مش ميالو مركب الحمد لله عاد يا دبوا فرح سنين عندك دكسيا كوي ماذو مركب لبعد إن شاء الله وحربارت مركب وريسا ينور رنتي مروج عادي الحالة ذي هيد أنا نيروب شو رنتي بحالة دان مقالني اللي باتوين كدعي رنتي أباب ونخساب دعي which is وحادي هذا قرح بدن أو رنتي SSC تتكد جن دي عن ذا سرنتي نخسابي وكعين نيروب يحفل ذك دعيين نيروب يعني كي ماذا لو بريكور كل ما كسر هذا وقت جاس ميت كم ذاك قريب قالي رنتي نخساب وفافي ذك سو كعين ودريمن سومالي ولما بودن قتي وحيد على رنتي كارت وحويكو رنتي دلالي ففرعون نمو أوري SSC runtii ah iyo Soomaaliweyn oo runtii kacday xaaladii dhacday kaana wax lagu farxo waaye marka saddexaad runtii kulliin barta inta hadda lacag bixiyay dadkii waqti galiyay runtii Ilaahay jira ka sii kulligood ba insha Allah Ilaahay in runtii ha u noqoto wax la bixin runtii aakhirana ee wanaag iyo ajir ka heli doonaan insha Allah sida uu I think that to mention about safaan go dhawaajiyay qodobo badan sheegay runtii wanaagsan ko horta waxa waaye wixii in laga hadlo runtii oo la sheego wax khaldan oo aha aad xun wixii dhacay dadkii dib loo geystay Ilaahay u naxariisto kuwi dhinteena insha Allah kuwi noolna Ilaahay ha u boogadayo labana in horta ficil lagu daro wixii ka dib in wixii xoogaa wax oo runtii solution in loo helo long term ah kaasna runtii Cabdul Qaadir Tamajil si fiican buu taabtay ma sha Allah waxyaalayaasha loo baahan yahay dhig joojisna soo biyo in markii hore saxbadaha ay dib kala joojiy dagaalka ah wada hadal loo wada yimaada la wada hadlo war maxaa la isku haystaa maxaa waxaan lagu xalin karaa si joogta ah aniguna iyo Munir runtii anoo hadli kara Munir ila tahay day joogin insha Allah diyaar baa u nahay wax kastaan ka qaban karno dhinaca gobolka horta oo haayo kow kadibna deew fariinta way isgaarsiinaysaa ila tahay insha Allah Soomaali inuu gaari doonta waxaan u maleeyaa 2023 baan ku jiraa waa sanad halgan waa sanad urtay waa sanad gobolada SSC ay helayaan xaq iyo xuquuq wixii ay lahaayeen bishaarada sanadkan anigu aan u bishaareenayo waxay ka muuqataa Columbus meel fog baynagu aan eegin aaway dadka reer SSC Columbus xafladan aanu arag joogno waa ku dhan yihiin Soomaalina waa dhinac taaganta anuu waxaan ka soo jeedaa sanaag bari iyo Highland duruufta uu sool iyo sanaag iyo cayn qabo baan la qabaa duruufta isku duruuf baan nahay inta haysataan haysata dhibaatooduna waa isku tuurtuur inaanu ka baxno 2023 isku tuurtuurka oo aanu helo wax aanu xor u nahay oo aanu leenahay deegaanka yagana aanu ku dhisanno cidna aynaan ku dhibaateen baanu diyaar u nahay halgan kuna waa sidoo u bilowmay reer sool iyo sanaag iyo cayn waxa marti looga yahay midnimo iyo muwaafaqo wax kale laga rabo malaha inta kale umada Soomaaliyeed baa ku filan minnima iyo muwaafaqada hadii laga helo halganku waa guuleysanaya sidoo u bilowmayna weeye wuu soconaya minnimadii waa muuqataa ismadii baanu aragnay dalka jooga qurbihii baanu aragnay caa waxa halka ka dhacaya oo deeq iyo cod la dhinac taagan yahay qurba joogta Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed ee minnimada Soomaaliya dhinac taagan waxa marti looga yahay hiil iyo hoo oo hiilku uu ka bilaabanayo inay diiwaan galiyaan xasuuqa genocide-ka socda ee Muuse Biixi uu sameeyayo markaan leeyahay hal diiwaan galiyo Muuse dadba caawadan waxay ku celcelinayeen maamulka Soomaaliland maamulka dawladda Soomaaliya wax dawlad la yiraahdo ma jirto wax maamul yahay ma jirto waa SNM SNM soo duushay way nagu soo duushay aruurtayadi laaynaysa dumarkayagi laaynaysa u bareertay inay xasuuqdo horey buuna Muuse ugu badbaaday 700 oo qof oo Soomaaliyeed oo uu ku dilay gobolka Awdal inaan kula xisaabtamin
ومرايكن مرايو يروب مرايو مالول بمرايو أن عندنا كم الظهرادين عندنا وعبيس كويتين سيدا اللي قال لي تساكن تينو كل يردو عوينا إنه قوة كلا اللهيو لكن إلهي إذن كي ولا إسكعلنا يا مال ما نلصار يا هل جن كنا واعرطي وحلو بعين هاي مركا كواد إنا نورت أدو عينو ومدي كشهيد داي شهيد كي لاس عانود معنين تي طبناد معن تقلي إن إلهي نحريستي جنو وغو بشاريو شهيد كودانا وكا أقبلو انتا هارتاي موافقة دوضاي من نمى دوضاي إنو إلهي حوچيو اونا عدكيو هلغان كودا سول سناقي عين وحي كو سنتان تهي هلغان عريا يال وبلومي وانا عونا ريان بإذن الله الكريم دعا ده اللو وكالما ايو وما هسنتين والاليالو ان إلهي قير هايدن سيا دمان قمن قابة سو قمن قابة سي شركا قروح ذا بدان عاودة جوغنو دمان تو وما هسنتين dad badan baa u jeeda wajiga quruxoon ma sha Allah gabdhaha oo kulligood soo saarsaday sida qorixii soo boo kala maray gudoon soo qaatay badanana muujiya waxyaalaha dhibaatooyinka markay dhacaan laf dhabarna waa inay caawiyaan community gooda Minneapolis banka imaaday 2 hours ago from the airport to this event mid kala soo istaagay waa ka baaqan way waxaan dhahay dharkayga baan qaba waxaan dhahay may waa tagaya meesha la saacanood mutaqaana iyo soolsanaag caana soolsanaag iya aan ma taqaana lagu taageerayo waa awooda guriga inaas ka saxdo soo hado muhiimad waxa way halkan soo istaagay waxa jiro in government of UK dadan yar ah ba ka kacay arba inaan ka update gareeyo in waxay rabaan petitions ina saxo petitions kaas oo lagu faaliyad gareynayo in dadka qad in dhibaatooyinka geystay in oo ashkhaasta ah in oo dhibaateenayo soor sanagayn marka petitions kaas hadda tira fiican buu maraya ayaga anagana waxaan rabnaa inaan bilowno maadaama mareekan aan joogno ka fursad badanahay ka quwad badanahay en marka en waxaan rabnaa petition ka 7500 saxii hadda helno wax badan ba qaban karna record weyn Benjamin ayaa ohayn waa laga heliyaa ba aaminsanahay en ma u baahna inaan warqado qaadano online ba ku diyaarin karna and then qof kasta waxaan ugu diri karna text message magacaaga iyo issue waxa ka aaminsan tahay ba sign up gareynaysa kadibna waxa loo gudbinaya hay'adda en xuquuqda insaanka marka taas was very important en qofkii inta taa diyaarinayna rabana tii waxaan haya Soomaali UK baan haya qofkii raba inuu saxiixo waa u tax gareyn kara fadlan caaw aan dhameystirno waxa kali oo ka dhiman hadda waa kun qof baa ka dhiman si ila bari bari dambe go'aamo uga soo baxaan UK insha Allah bi idnillah waxa kala culayska lagu saaray dawladda UK inay funding siiso ay support gareeyso dadka lagu dhibaateeyay een oo u baahan medical care ka sida dawooyinkii dhig joojinta u baahan in lagu siiyo funding inay siiso as soon as possible marka insha Allah anagana igala shaqeeya lead kaan wada qaadano dhalinyaro badan baa joogto volunteer hawsha insha Allah in this week aan sameeyno sidoo kale walaalyaalo ka baxeelina lacagta insha Allah kun qof oo kun dollar isku qadha waa $1 million reer Ohio waa awoodna insha Allah kunku ugu dambeeya ana qaadanay u maleeynaa waligaa hormaray een aad iyo aad ma soo taay kowsar een waxaan filayaa waxa dhalinyarada loo kala baxaya een odayaashu waa saaxiib hurdo tagayaan insha Allah een dhalinyarada iyo waxaan filayaa inta aanan bixin saaxiibki Cabdirisaaq baan u yeeray diini oo insha Allah hal daqiiqo isagana aan siiyo insha Allah nin aad iyo aad u qaali ah nin aad iyo aad maxaan ku rahaa hawlkar waa dadaalada socda oo dhan wax badan ka qabta marka insha Allah saaxiibki Cabdirisaaq diini ku soo dhawow waqtigan insha Allah iso go waxaan filayaa inaysan hadal badan u baahnaayn ee kulankayga caawa kulankayga caawa ujeedadiisu waxay tahay waxaanu wadanahay lana jirnaa reer Laascaano waxa ka dhacay maahan waxaan aaminsanahay waqtiga maanta la joogo ee 2023 wax run ahaantii la aqbali karo maahan ee Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka dhacay haddana dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya xilli waxaan filaynay laga gudbo inay hadda taagan tahay laakiin nasiib darro in maanta shacab aan hubaysnayn oo si nabad ah u soo baxay xabad loo adeegsado wax loo dulqaadan karo ma aha mid labaad oo kaleeto waxa ayadana laga maarmaana in aan xusno kacdoonkani inuu yahay kacdoon shacab
inta badan kacdoonada dhaca siyaasiyiin baa laga yaabaa inay dabada ka riixayaan ama waxa laga yaabaa danooyin kale in laga leeyahay laakiin kacdoonka sidiisa ku bilowda ee shacab waa kacdoon aysan sahlanayn in laga weeciyo ujeedooyinka laga leeyahay waxaan aaminsanahay oo markii koowaad jeclaan lahaa inaan Ilaahay horta uga baryo intii ku dhimatay halkaasiyada sidoo kale inta dhaawacan Ilaahay inuu u booga dhayo fadlan qof waliba oo caawa halkan joogana waxaan jeclaan lahayn inuu hawshan iyada xoog iyo xoolo wuxuu awoodo inuu uga qayb qaato laascaano waa anaga caawada laascaanooda waxaan u baahanahay hawshaasiyada inaannu garab istaagno inaan dadka iyaga walaalaha halkaas ku dhibaateysan inaannu garab istaagno waliba gaar ahaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu leenahay madaxweyne markii maamul goboleedyada Soomaaliya la sameeyay adiga madaxweyne ahaa dadka degan deegaamada Sool Sanaag iyo Cayn ee nasiib darro qayb kama aysan noqonin maamuladii Soomaaliya ka qabsoobay maanta adigoo madaxweyne ah in dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u taagan inta dhibaatooyada aragtay xasuuq loo geysto aadan ka hadal ama aadan runahaantii wax loo qaateen aadan uga jawaabin ayadana wax qurux badan ma aha madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dadkaasi dadka madaxweynaha u tahay weeye waa laga marmaan in dhibaatada ku dhacaysa dadkaasiyada adiga mas'uuliyadooda qaaday una dhaartay aad wax ka qabato annagana fadlan insha Allah waxaanu awoodno waanu inaan u ducayno sidoo kale tanaanu garab istaagno waana idin garab taagnaa Thank you.